guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa maanta ku dhawaaqeen aan la qaban karin shirir si gooni-gooni ah ay u kala dhawaaqeen garabyada isku haya xisbiga mucaaradka oo cid oo kala qabsoomi doona sida ay sheegeen 6da bisha iyo 7da bisha haddaba saxaafadda waxa saas uu sheegay gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Cabdirisaaq Jaamac Umar Cabdirisaaq Ciyaale isagoo ka hadlayna wuxuu yiri guddiga diiwaangelinta waxay faraysaa labada garab ee xisbiga u cid inay joojiyaan labada shir ee ay ku kala dhawaaqeen oo aan midna waafaqsanayn sharciyadda waxaana la qaban karaa oo keliya shirkii ku xusnaa qaraarkii maxkamadda sare inta aanay dhammaan muddadii 6da cisha ahayd ee ay cayimtay sidaa darteed waa inay labada garabba u hoggaansamaan ama wirta guddida guddidu waxay xisbiyada ku dhaqdaa ku ilaalisaa shuruucda qaranka iyo kuwa ay dhigteen marka qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay waxa uu u dhigan yahay uu la mid yahay sharci sidaa darteed waxaanu leenahay hala dhowro shuruucda qaranka hana lagu eekaado waxa uu sharcigiidii baneeyay shirka ee maxkamadda sare qaraarkeeda ku jira ee ah shirweyne aan caadi ahayn oo ku xusnaa heshiiskii labada garab waxaan ahayn oo la qaban karaa dhinaca kale dhankoodana waxaa arrimahaasi si goonagooniya u kala jawaabay labada garab ee isku haya xisbiga mucaaradka oo cid ugu horreyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka oo cid injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay shirka ay ku dhawaaqeen ay qabsan doonaan isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi guddida diiwaangelinta arrintu way ka timi hadda waxay saarantahay maxkamadda ka maxkamadda ayaanu go'aaminaa saa u sheegay guddoomiyaha magacaasa guddida diiwaangelintuna anagu sharcigii iyo qaraarkii maxkamadda ayaanu fulinayna qodobu leeyahay waa bilaa sharci isagaa sheegi doonaa ku bilaa sharci ku yahay arrintuna hadda uma taalo arrintu waxa u taallaa inaanu fulino go-aanka maxkamadda waanu dhacayaa xusbigu shir weynihiisaan caadi ahayn bisha 7 ee u dhacay haddii la yidhaha isniinta cid joojin kartaana ma jirto guddidaasa awoodu ma lahay ku joojiso qaraarka maxkamadda hadduu sharci ku socon waayo dalka dowladka xukunka waa markaa waa gamcaar iskula tagaya qameelu ka soo gala ma jirto in ciyaalay guddiisu qaraarka xisbiga in maxkamadda mana soo fargelin karo maxkamadda qoraankeeda haddaanu meel ka qaladno waan u yeedhinaa observer iska haddii la yidhaaho way eegayaan inaanu fulinay xeerka iyo wuxuu qoriyaa weeye waxaan ku soconnaa xeer dush naga keen karaan ma jirto ugu dambeyntiina garabka hoggaamiye Jamaal Cali Xuseen ayaa sheegay inay qaateen go'aankaasi ay soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo maxkamadda sare anagu waxaan leenahay waa sharci ha go'aankari waa sharci shir kasta ka xataan aanu ku dhawaaqnay waa qeyr sharci kan maxkamadda oo keliya kan maxkamaddu waxay waafaqday uun kii guddida diiwaangelinta guddida diiwaangelintuna waxay raacday uun heshiiskii hore aan u wada galay ee golaha iyaga dhexe ansixiyey shirku shir murmaya maaha isaguna wuxuu doonayaa intuu makhaayad yar la tago inamo makhaayad yaroo yidhahda kile intuu inamo la tago inuu yidhaahdo waxaanu gaadhnay shir baanu qabano Jamaal Cali Xuseen waa laga qaaday Cali Gure waan ka qaaday anigaa musharaxa anigaa guddoomiye ah anigaa kara anigaa golo dhexe ah waalida cas baa la yidhaha ma shaqaynaysa waalida cas kan imika isagoo ku dhawaaqay waa been oo waa bug oo waa barkumataal ma aha shir sharciga waafaqsan war ninkan dalkan wareeriyey Muqdisho ku socdaa dalkana wuu sii burburinayaa oo dadkan uu sii burburinayaa oo wax xumaan aan jirin buu sii abuuraya
waxaan u leenahay ninkan xusbigan ha laga badbaadiyo sharciyaguna ha sareeyo oo ha shaqeeyo si kastaba haatee khilaafkan ayaa soo laba kacleeyay maalmihii ugu dambeeyay markii garabyada isku haya xisbiga mucaaradka u cid ay si gooni gooni u kala dhawaaqeen shirar kala dambeyn doona maalin kaliya balse waxa la eegi doonaa halka arrimahaasi biyo dhigtaan ismaan axmed ismaan telefishinka caalamiga star hargeysa